daawadayaal, hadda waxaa si live ah khadka telefoonka ugu jirta Marwo Munafudin. Ugu horeyn muna ku soo dhawow telefishanka Star. Walaal waan dhawahay, dhammaana waan salaamayaa inta ka howlgasha telefishanka Star. Muna, waxaad ka mid tahay aasaasihii xisbiga wadan ee qaaradda Ameerika, waxaad hore u ahayd guddoomiyaha xisbiga wadan ee qaaraddaasi. Haddana waxaad ka mid tahay golaha sare ee xisbiga wadan, bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa qorshaha abaabul ilaanta xisbiga. Sida aad sheegtay, waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga wadani markii uu ururka ahaa ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalintii 2017-kii doorashadii dalka ka dhacday. Uu galay ilaa imikana waan ka mid ahay, waana ka mid ahay madaxdiisa xisbiga. Laanta haddaan ka waramo, laanta North America aniga haystay ilaa xilligii ururka uu kasoo gud ururka ahaa ilaa intuu soo gudbayay xisbiga qaran. Laanta haddaan ka waramo, laanta aad iyo aad ayay u shaqeysaa. Waxaan oran karaa North America marka loo eego xisbiyada kale inay xisbiga kaliya ee ka jira ee ka tabagala inuu yahay xisbiga wadani, horana uu ahaa imikana uu yahay oo abaabulkiisa uu aad u ifaayo. Runtii waxaan oran karaa weska maaragtay dabeylaha hadda jira horena u jiray oo xisbigu uu wato imikana jira guuxii berigii hore jiray unba haddana jira. Soo markaa xisbigu meel walba aad buu taageerayaashiisu ay u badan yihiin maalinba maalinta kasii dambeysana ay usii xoogeysanayaan oo sii badanayaan. Muna, Soomaaliland doorasho isku sidkan ayaa ka dhacday, xisbigii wadanina guulo waaweyn ayuu ka gaadhay doorashadaasi, bal adi ahaan sidee u arkaysay doorashada? Wallaahi, doorashada wadanka ka dhacday ee isku sidkanayd waxa weeye doorasho ay dadku oomanayeen in muddo aaba oo ay dadku aad ugu baahnaayeen uguna hanqal taagayeen, taasoo dalka ay ka jirtay haddii ay tahay baarlamaanka oo muddadiisii dhaafay oo aan soo saaraynin waxba yaraatee shuruuc ah oo dadka kala hagaaya ama ay dadku arkayaan wax dhaxalgala oo iyaga laftirkoodu dee in badan meesha ku tabcaamay, iyo dee dowladda hoose oo muxuu ahaa iyada laftirkeeda ay dadku dee aada ugu dhibanaayeen oo dee wadanka intii u dambeysay waad garan kartaan kulli wuxuu ku jiray jahawareer. Dadku badi ma yaqaanaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona qof wuxuu qabsamayaana may jirin. Marka dadku waxaan oran karaa taas aad baa doorashadaas loogu diirsaday. Guulaha haddaan usoo noqdo xisbiga wadan uu ka gaadhay waxa weeye guulo shacabku markuu isbedel doon u yahay. Aan sidaan hore u sheegay, yacni shacabku wax badan tirsanayaan, hadiyo jeer waxay u cararaan qofka ay ka arkaan garab ama ay u arkaan in nasteexada wadanka nasteexadiisa iyo ta wadankaba uu hayo. Markaasaa daraaddeed ayuu guulaha uu maanta uu xisbiga wadan uu gaadhay, hadday tii baarlamaanka tahay, hadii tii muxuu ahaa dowlad hooseba tahayba, guuluhu ka gaadhay waxa weeye shacabka ayaa kasbaday oo keenay. Marka waxa weeye shacabkiisu kasbaday, waxaanu tusay inuu yahay kii mustaqbalka ay hiigsanayaan ama ay jecel yihiin ama ay doonayaan dastuurkay doonayaan inuu ku dhaqo kii ku dhaqi lahaa. Markaasaa daraaddeed ayaa xisbiga wadan guulaha uu gaadhay uu ku gaadhay wadaw shacabkiisana, haddaanu shacab haysanina muu gaadhin. Markaa shacabku waxaad halkaa ka aragtayna shacab yihiin shacab isbedel doona oo aad iyo aada ugu abaarsaday ama ugu hungoobay dowladdii ama hore u jirtay ama tan iminka jirtaba. Muna, dhowaan waxaa qabsoomaya shirweynihii labaad ee xisbiga wadani. Wararku waxay sheegayaan in xisbiga wadani guddoomiyihiisa lagu wareejinayo hogaamiyaha hadda ee xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, bal arrinkaasi sidee kuula muuqdaa maadaama aad ka mid tahay golaha sare ee xisbiga wadani? Horta qabsoomidda shirka xisbiga wadani golihiisa dhexe uu qabsanayo dhowaan insha allah ee fooda inagu soo haysa, runtii aad baan usoo dhoweynayaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa dhammaantii intii qabaqaabadeeda lahayd iyo intii maaragtay sida hufan usoo codkiisa u keensatayba. Haddaan ku noqdo arintan, Xirsi Xaaji Xasan, mudan Xirsi Xaaji Xasan ayaa lagu wareejinayaa. Horta xisbigu waa xisbi qaran, markay qaran la leeyahayna waxa weeye qof walba leh oo waxa weeye qaran qof walba leh, dimuqraadiyadna way jirtaa oo waxaynu inagu waxaynu haysanaa waa dimuqraadiyad baynu qaadanay. Xisbiga dhexdiisana waa laga tartami karaa. Xirsi hadduu isa soo sharaxo iyo haddii qof kale isa soo sharaxo, intaba waxa weeye dimuqraadiyad weeyaan
وحدي ببشرته وان أقلما حسوا وحو كم بدي هاي رقم بضحضة صار حس بقى فروم ده مدة بدن إن ما كوسو تري حس بقى أو صار دبر عضاي جاي مرة ده حس بقو إنت كلي تي يو مرة مرت كده قال بكو تري بجرب تاجنا مركا why not أنا جو كلي وما أركو إن dimuqraadiyad dun baan u arkay inuu saamaxayso qof kastaana uu soo sharci karo anigaaga saadan joogo idin lama joogo laakiin hadan anigu joogi la anigaaga soo sharci la marka xisbiga ee wadani waxaan arkaa inuu dimuqraadiyadii oo aan wadada dimuqraadiyadda cagta saaray inuu yahay xisbi aan la kala lahayn inuu yahay in xisbi meel qof walba uu fikirkiisa iyo awoodiisa iyo muxuu ahaankiisa uu ku soo bandhigi karo aan cidina ka hor istaageen albaabkiisu furan yahay marka runtii arinta xirsi iyo dhamaan intii kale ay soo sharaxaysa keenaysa application code soo dhiganaysaba waan soo dhaweynayaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland